dooni mayno tacadi dooni mayno dhalinyarada ku shaqeysata tagaasida ee gudaha magaalada Haragaysa gaar ahaan adeega dhaweeya oo mudaharaad ballaaran saaka sameeyay waxa cabasho ballaaran ka muujiyeen hadii lacag oo adeega dhaweeya ku soo kordhisay shirkadaasi ciidamada booliska Soomaaliland oo goobta soo gaaray ayaa waxay xabsiga u taxaday qaar ka mid ah dhalinyaradii sameeyay mudaharaadka ee tagaasida taasi kadib telefishinka madaxa banaan Star TV waxa uu soo raagashay inay la hadlaan dhalinyaradaasi waxaanay cabasho ballaaran ka muujiyeen la hadiyada lacagta ay ku soo kordhisay adeegaasi shirkada dhaweeya waxa goosanayaan 8000 shilin 100000 shilin hadaan shaqeeyo waxa goosanayaan 20000 shilin waxa weeye nimankaani oo arinka ay la yimaadeen anagu ma ogelin daan darawalintanay waxaan doonaynaa inaan halkan maanta aanu kaga cabanno oo ka cambaareyno shirkada dhaweeya xataa wax kale iska daan ciidan boolis aan loo adeegsaday darawalin baan naga xiran dhibtaas aanu qabnaaniyo waxaanu ka codsanaynaa mas'uuliyiinta dawladda sharafta leh arintayda in farad degdeg loo soo geliyo iminka hadii wax laga qaban waayo hadhow toolayaan la soo calaalin anagu waxaan doonaa sameynaaniyo oo xitaa xafiisadan guweynaan gelin hadii wax laga qaban waayo arintayda talabaad waxa weeye nimanka dhaweeye anagu hadii arrinka ay soo rigeen lacag naga goosanayaan iyo imikii 10,000 shilmaan oo galay dhaweeye karaasi aan noo kareen marka laakiin anagu wax kale ma ogelinayo 10,000 shilmaan oo galay hadii doonayaan maalinkii laakiin anagu wax kale dulmi ma ogelin tani waa dulmi caad nimankan sheeko burcad bii la yimaadeen dulmi caad iyo cadaana bay wadaan iyo yaa dhalinyaradii Haragaysanayday taariibkii iyo howlihii iyo wixii baan ka mid ah iminka wax alaala wax heegan kaasidoo tabiyeysdiistaana waxa ku dhaw dheer marka wasaaradda waxaan ku codsanaa in programkan hawada laga saaraba yaa haddaanu sidaayo horno ahaanin yaa haddaan xor loo ahaanin sidaayo horno ahaanin in hawada laga saaraan doonaan iyo kowde noqon weyday anagu dhaweeyay ahaan darawal lahaan meel kale aan tagayna ma jirto shirkadda anagaa lafaha ayagii dhiidkaygii u soo aasnay dhan dhaweeyay anagaa la sumcada anagaa halkaas soo gaarsiinay anagaa islaama Haragaysa iskaxda u galay islaanta caaliga ma dhaweeyaba kuna joog kowde marka anagaa magaaladan dhaweeyay galay dhaweeyayna waa anagaa shirkadna ma aha xafiisna ma aha inay raisigu waxay ma aha waa anagaa kaba kulaylka qaadna kolba raf kulaabina kowde marka dhaweeyay waa anagaa shirkad kale aan tagayna ma jirto ama dhaweeystaa horno ahaan laga haybin ugu soo rogeen nimankan anaga heerka gaarsiinay oo dadka baray kowde maanta waxay yiraahdeen waxay doonaan inay naga yeeleen anaguna waxaan ka yeeli karnay waxaan ogolaan midna maaha inaan ogolnay waa princess salaadii markaan soo shaqo taga lacag la soo rogay oo application lagu soo rogay hal lagu soo rogay lacagta application lagu soo rogay naqalama tirsan waxna noomar sheegin on target ayagu ay leeyihiin maskaxdooda ka dhaadhiciyeen ayay ku goosteen marka 56 budgetka la goosanaya haddii macquul tahay 56,000 qofku marka uu gaaro dakhligiisu automatic waxa saadaad lagala baxaya ood ku shubanaysa $1 oo dhameystiran wali waa lagu sarifay gacanta dambe 8,600 oo shilin markii gaadho 105 markii gaadho 100 markii gaadho 103 waxa ka go'aya $2 markii gaadho dakhliga uu gaadho 105 waxa ka go'aya $3 ilaa saas ay ku soconaysa $4 $5 $6 marka halkan waxaan ka cambaareynayna dhamaan bahwadaagta dhow dalada dhaweeyay iyo shirkada dhaweeyay maadaama ay iyadu waxaan oo fawda iyo kicin dhalinyartii wadanka ay ku sameysay marka arkay waxaan ku soo ururinayaa 3 qodob oo muhiim ah inaan taabto wanaagsan barnaamijyada kula waraago oo gudbiyo waa qodobka koowaad waa lacagta lacagta xogteedu waa sida wax dalada dhaweeyay ku midaysan dhalinyartii wadanka oo iskugu jira waayeel caruur qaar tahriibka oo tahriibka kaga baaqday iyo muxuu hadal kale muxuu hayaa tacadiya kowdadii ayaa hadda maanta ay keeneen inay yiraahdaan dantaydii waa iga gaadhnay waxa aheyn dad aan ku dul guureynay dad aan ku daneysanaynay inay heerka maanta nusu istaajiyaan dawa u gar horta oo annaga nacasnimada isdhignay oo halkaa waxaan ku isdhignay ma garatay mana u dul qaadanayna imanka wixii ka dambeeya inay saan noola dhaqmaan ma fahantay mana u dul qaadanayna inay muxuu ahaayey ay dee waxay doonaan naga sameeyaan annagu waxaanay muwaadiniin dhalinyaro ah oo dalkan muxuu ahaayey dee dan iyo muxuu ahaayey wax badan muxuu ahaayey u soo taray ma garatay aabayaasha iyo dadkiina dhalay ba dalkan adaarkiisa nimadooda siduu ku taagan yahay ragii ka dambeeyey maana dhalay dad cidlaay oromaayo magaalada soo galay ma nihin ma fahantay dee inan yaroo danaystii inuu saan noola dhaqmo diyaar uma nihin mas-uuliyiinta shirkadda iyo laamaha dowladda ma la xiriireen weli lamaanu xiriirin laamiyada maxaa ahaayeen mas-uuliyiinta shirkadda waa bay ogyihiin dii xaaladda iyagaa soo dejiyey waxaan kala xiriirnaa ban jirin ma garatay wax laaliyo waxaan kala xiriirno ayaan jirin
way og yihiin xaaladu say tahay dalka corona ku jira kala go'an ku jira sixirbar ku jira shidaalkiyo kordhay waxa loo sixirbar ro kordhay marka amsi muusa abdi xamsa dalha television ka madaxa banaani star magaalada.